بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مركور إلهي ومهد سبحانه وتعالى مرلوا هذا كان مانتا وحكو كمان دورنا وربحين كتر جميسة صدعنا نكو تقني سوى نقو هلين يي قدومية هيد عمود فاونديشن دكتور محمود فارح إغال ورنتي بريهن صدال هولاد كتشوغي ودنكا وحنو صومر نيلا وضع الشيان كسو قدبني ديغان ندي اي قد عضي دوفان تي سجر اي قبل كاودل تاسو اللبع الشيان نغو قادتي رنتي مانتا وحي نغو كلفتينا انو هلكن وحنو صارق ني امده وغا بيامينو iyo waxaan isleenahay waa loo baahan yahay ama waa laga gudbi karaa markii ay duufaantu dhacday wax baaqiya kala duwan oo aad u culus jeediyay maamulka gobolka iyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo runtii bulshada la hadlay qaybaha kala duwan taas oo ahayd baaq gurmad Amud Foundation waxay ka mid ahayd hay'adihii marka gurmadka culuska geystay taas oo aanu ilaa 2800 iyo dhowr iyo 30 goys aanu ku gaarsiinay raashin aanu ugu tala galay in xaaladii degdegga ahayd ay wax uga qabato bulshada runtii waxaad moodaysay inaannu anagu kaalinteeda buuxinay waxa inta garab socday xukuumadda Soomaaliland oo gurmanaysay ururo maxalli ah ururo caalami ah oo dhamaantood iyaguna gurmadka ka qayb qaadanayay waxa sidoo kale gurmad aad uga qayb qaatay guddidii abaaraha ee gobolka Awdal oo runtii gacan wanaagsan ka geystay maanta waxaan soo aragnay markaan u noqdo waxay kala baxbaxayaan laakiin emergency wax la yiraa hadii loo noqdo oo amaan eegno waxa taagan deegaamada ay ka midka yihiin Gargaara Lughaya Garaaca Cabdigeedi Hadeeyta deegaamadaas isku fadhiga oo dhane waxa degdeg xaalad degdeg u ah biyo runtii halashii biyo ay ka cabbi jireen dadkii baa qaaday waxaana soo aragnay dadkii meelaha qaarkood raadan qaarkoodna ay biyo qadhaar cabayaan marka runtii waxa degdeg u ahaa biyo waxa sidoo kale ay u baahan yihiin bulshadaasi dib u dejin in loo sameeyo macna waxa weeye guriyihii baa ka dumay waa laga qayb qaatay runtii oo gurmad waa gaaray oo ka hadlayay in muxuu ahaa dib u dhis lagu sameeyay guriyihii ka baabay laakiin wali way taagan tahay haddana waxay u baahan yihiin in dib loo xoleeyo dhammaan deegaamadii ay duufaantu saameysay oo xoolihii ay haysteen boqolkiiba in ka badan 56 ay ka dhinteen runtii waxay u baahan yihiin bulshadaasi in loo gurmado oo gurmadkaasi uu noqdo mid wadajir ah oo runtii la isku soo ururiyo degdeg baa wax loo iloobaa laakiin yaan la ilaawin yaan laga fadhiisanin annaga Cabdi Foundation ahaana tiyo gudoomiye Cabdi Foundation garab taagan yahay hadli doono waxaan runtii ka qayb qaadan doonaa joojin doonin inaanu wixii awoodayada ah aan ku socon doono ama ha noqoto emergency ama ha noqoto dib u dejin iyo dib u xoolayn intaba waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Rabbi raali ka noqdo laakiin waxaan maanta ku baaqaynaa waa kaliya sheegaynaa wixaanu soo aragnay inaanu umadda u bayaabino marka runtii maamulkii gobolka oo aad iyo aad u dadaalay iyo madaxweyne ku xigeenka iyo guddidii abaaraha iyo hay'adihii caalamiga ahaa dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in la isku soo ururiyo oo meel kaliya
laga dagaal galo sidaasana wax lagu qaban karaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxa aanna ku hadaan u nahay Amud Foundation aan u taaganahay meel walba masiiba ka dhacdo 20kii sanadood ee u dambeeyay inaan ka qayb qaadano markay hoygeygii ka dhacdeena si xoog leh ayayna ka noo taabatay xalla wixii aan anagu taraanka iyaga sidoo Cabdi Waab u sheegay ilaa 3000 oo faamiliin ku dhawdhow ayaan raashin degdeg ah gaarsiinay iyo wixii ay ka galayaan had ka dhiganaya imika labadii cisho u dambeeyay waxyaalo badan baan soo aragnay ilaa iyo 20 saacadood baan gaari ku dul jirnay waxa ugu weyn soo aragnay waxa weey la taaban karo imika una baahan in degdeg loo gaaro laga tashado waxa weey dadka ku dhibaateysan IDB-da waliba gargaara agteeda kasoo ay xoolii kasoo dhamaadeen aan wax la waxaystaan dhowr riyood baa u jooga dadkaasi waxay u baahiyeen number 1 in biyo la siiyo in meel ay seexdaan loo sameeyo in raashinkii uu naga dhamaaday baa in dawladduna raashin way qaybisay waan la soconahay bal in dadkaasi tabaaleysan in degdeg loo gaaro waxa kale oo aan soo aragnay dadka sida Cabdi Waab u sheegay dadkii oo wali biyo la hawsii hawu xumaato gargaara iyo lugaya iyo magaalooyinka kale Cabdi Waab oo tilmaamay waxa kale oo loo baahan yahay oo kale hadii la sameyn karo in coordination la sameeyo hay'adaha caalamiga dawladda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka local kubaynta la isku tago lama abgareeyo wixii dadka loo qabanayo waay hadii coordination la sameeyo waa nin walba meel haduu wax u soo tuuro wax ay taaban kartaa ma jirto baahdana Ilaahay subxaana wa ta'aala uun baa dabooli kara laakiin baahda wax la dabooli kara marka la isku wada tago ee la is caawiyo ee coordination la sameeyo marka baaqayagu anaka waxa weeye horta mahadnaq baan u celinayna dawladda Soomaaliland madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka governorka gobolka Awdal iyo Salalba iyo dadkii is xil qaamay inay dadka walaalahooga wax gaarsiiyaan taan rabna waxa weey iyo qurbo joogi soo diray lacagaha badan laakiin mid aan u sheegay waxa weey qurbo joogu inay wax ay sameeyaan lacag haday soo dirayaan inay iyo qudhoodu coordination sameeyo hadda 10,000 soo dirto qof kalena 10,000 soo diro qof kalena 2,000 soo diro meel ma gaarso laakiin waxa inta la isku ururiyo cidii aan Amud Foundation u soo diri kareynin waxay tagi kartaa lacag qof walba uu soo diri karaa www.amudfoundation.com meesha doonta adduunyada Singapore Australia lacag baa la nooga soo diray waad soo diri kartaa laakiin haddaynina Amud rabin at least waxaad sameyn kartaa qof ama hay'ad la aqoonsan yahay waxa soo gaarsiisa marka waxa aan insha Allah madaxweyne ku xigeenkana waan ballansanaa insha Allah intaan wadanka ka bixin waxaan rabnaa wax muuqan kara oo la taaban karo dadkaasi in la gaarsiiyo waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin iskoolay u baahan yihiin dib in xifrado badan la baro dadkiina haday xoolihii ka dhamaadeen laba mid un bay in lagama dhaxayso in dadkii la baro xifrad cusub oo wax ku soo saartaan laba midna labada midna waxa weey baarihii iyo badoo loo jeesto labada aan baa lagu sustain garayn karaa in dadkaasi ay nolol baritoole ay ka faa'iideystaan iyo ku ka faa'iideystaan carruurta ka faa'iideystaan loo sameeyo marka waxaa kaloo nu mahad celinayaa bahaweynta saxaafadda ee sida wanaagsan nooga soo ajiibtay shirkan jaraa'id waxaanan aad iyo aad inigu mahad celinayaa inaad inkuna ka qayb qaadataan inaad ka qayb qaadataan dadka dhibaateysan aad lana xisaabtataan anaga hadal Amud Foundation aanu nidaano waxaasan gaarsiinay dadkii inaad inku la xisaabtataan oo aad noqotaan indhaha labaad ee eegi kara meesha wax la gaarsiiyay anan markhaati ka noqotaan meesha wax la gaarsiiyay baahdu sidee inaan ii sheegay Ilaah uma dabooli kara baahdina waxay noqotay wax lagu raadsado job security bay noqotay marka inaad inku u joogtaan oo aad had iyo goor ciddii tiraahda waxaasaan bixinay inaad ka daba tagtaan baan saxaafadana ka rajaynaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin wajazaakum allah khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu